ah xarunta komishanka gobolka Maroodi Jeex ayaa goor dhaweyd laga dhawaaqay natiijada hordhac ah ee golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyadoo saddexda xisbi ee kulmiye Ucud iyo waliba Wadani ay u kala heleen 17 kursi oo golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa uu ka koobnaa sidatan xisbiga mucaaridka ah ee Ucud ayaa isagu helay 4 kursi oo ka mid ah 17 kursi ee uu ka kooban yahay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa halka xisbiga talada dalka ayaa kulmiye uu isaguna helay 6 kursi oo ka mid ah 17 kursi ee golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa halka xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo isagu ah xisbiga ugu kuraasta badnaa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa uu helay 7 kursi oo ka mid ah 17kaasi kursi komishanka doorashooyinka ee degmada Hargeysa oo ku dhawaa natiijada sida ay u kala heleen xisbiyada iyo waliba murashaxiintu ayaa waxa ka hadaan ku bilaabo xisbiga Ucud guuleystayaasha ugu horeeya waa ninka layaado Xuseen Ibraahim Askar Ismaaciil wuxuu helay 4,380 waxaa ku xiga Saciid Cabdisamed Axmed Ismaaciil wuxuu helay 4,409 waxaa ku xiga Cabdikariin Xasan Cabdi Garas wuxuu helay 3,694 waxaa ku xiga ninka layaado Khadar Axmed Cumar Yuusuf wuxuu helay 3,306 waxaa ku xigaya kulmiye oo helay 1,234 ninka ugu horeeya uu yahay ninka la yiraahdo Aadan Jaama Xadi Mideeye wuxuu helay 8,929 waxaa ku xiga Siciid Jaama Cali 7,673 waxaa ku xiga Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiib waa 7,290 waxaa ku xiga Jamaal Cismaan Cabdulaahi 6,605 Axmed Yuunis Aadan waa 6,271 waxaa ku xiga Maxamed Xabiib Cismaan Sikaawi 4,222 haddaan ku bilaabo xisbiga isaguna Wadani 7 qof ayaa ugu sareeya 7da ugu sareysa haddii waxay kala yihiin Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu helay 28,299 ninka ku xiga Yaasiin Cumar Cabdi 5,412 Yaasiin Cumar Cabdi Ilaahay 5,412 Ismaaciil Muuse Sheekh 5,383 Faysal Cabdiraxmaan Xirsi 5,180 Cabdi Maxamed Faarax 4,518 Mawliid Maxamed Giire 4,347 Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed 3,912 waa 7dii ugu sareysa Maxamed Cumar Daariq RTN Hargeysa.